qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sanaag oo ay weheliyeen mas'uuliyiin ka tirsan heer qaran oo warbaahinta maanta kula hadlay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceyrgaba ayaa shaaciyay deeq raashin oo loogu talagalay in loo qaybiyo shaqaalaha macallimiinta iyo dadka danyarta ee magaalada Ceyrgaba taasi oo ka timi gudida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag محمد أحمد عالين تيم برو إيو ماير كدق مدع عيرقاب وإسماعيل حاج نور وحانا سو قاري كالمادي أينا سو قار سي قد دا قران كا كوفيدا 19 أما كورونا فايرس قد دي سا كورتاقا كاشين دان صدح كوني سيداد بغولو وقويس لوغو تلقالي كاشين كاسو لقارسين يوتاد كي ay shaqadoodii ka waxyeeleeyay karantiinkii dadka la saaray ama shaqooyinkii la kala fasaxay sida deeq macallimiintii ka hawl gali jiray shaqaalihii ka hawl ku soo goobay waxbarashada kale shaqaalihii kale yana saas leeg oo dhibaato ugu dhacday naafadii iyo danyarta intaba raashinkaas waxa loogu tala galay magaalada Ceyrgaab oo kaliya insha Allah waxaan jecel lahayn anana soo ugu quruxda badan inaan ugu qaybino dadka lagu talagalay u gaarsiino waxaan noo raaca maamaha waxa jiraada ifo waan laga la qursay dadkeenni waa isbasriya uun baa la leeyahay cudurkan waxba ina yeeli maayo hadan isbasrinay sidoo laakiin isbasriyadu waxa dadka uu ka dhigaadeeyaan salaay ciidan iyo gaaraan duray waliba ganaax buu ganaaxna waanu saaray aan la nadii ku dhaqmayda ama wiirti la faray hal ganaax qof ganaaga bixin waan xalka loogu bedelo waan dadaalina dadka soo waxaan ku codsanayna waa dadaalka anagu nafteedu u dadaalmayna tiinaanu dadaalina in la garataan raashinka tiray soo sheegay bara saabku ayaa gudida qaranka COVID-19 ayuu soo ogolaatay magaramada gobolka Sanaag ee Ceyrgaab waa ugu mahadnaqayna waxaan u qaybin doonaa si loogu talagalay dadkii xaq u lahaana waa siinayna insha Allah ta'ala dadka reer Ceyrgaab waxaan u sheegayna in badan baynu gabaari saaray mikrofoonno telefishinno oo dhan baa daawasan habeen walba dheg uma dhigaysaan waxaan ila jiraan ma aaminsan idin xanuunkiina wuu jiraa mawdnina ka carar maayo maalinsani walba dhimanayaa laakiin in laga dadaalo oo dee lagu dadaalo in xanuunkaasi laga nabadgalo waa arrin sharci ah weeye geestooda wax iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamaca iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Sahal Maxamed Jaamac oo ina dhaafiyo gudida heer qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 iyo la dagaalanka waxay u qoondeeyeen gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay gaarsiiyaan deeqo kala duwan taasi oo loogu talagalay in lagu kabo dadkii u shaqadooda iyo hawl maalmeedkooda uu saameynta ku yeeshay maadaama aynu xidhnay goobihii waxbarashada goobihii la isugu yimaayay iyo goobihii ay ka socday isu socodkii ganacsigu taa beddelkeedana xukuumadu iyadoo muujinaysa doorkeeda iyo dadaalka ay dadka la garab galayso waxaa loo qoondeeyay magaalada Ceyrgaab ee xarunta gobolka Sanaag in la soo gaarsiiyo 3800 oo qoys inoo wada yaala inaynu qaadano awaamirta gudida iyo tirooyinka caafimaad ee laynoo soo jeediyay si aynu uga badbaadno cudurka Ilaahay naga badbaadiye waxa dhacday dunku dhan waa tii meel lagu soo wada jeesanayay ee tii la isku cambaareynayay ama madax lagu ceebaysanayay oo lagu caayay tani maaha ninkii waxayo talo iyo tusaale dadku kaga baahan yahay iyo wax qabad hadda adduunku biri karto laakiin tani tii siyaasadda laga baaray maaha tii la iska toosinayay maaha tani waa cudur caalamka ku habsaday in meel lagu soo wada jeesto difaac aan wada xiranno mucaarad iyo muxaafad baba loo baahan yahay bulshada reer Soomaaliland walaalayaal wacyigelinta qaata waxa ummadu leedii sheegay qaata wax leedii kaga doonaya ma jirto Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ceyrgaab